wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalo ganacsiyeedka degmada Togwa Jaale ee xuduudka labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Wasiirka oo ay wehelinayaan maamulka degmada Togwa Jaale ayaa kormeer ku soo maray kaydka biyaha magaalada Wajaale. Wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland oo ugu horeyn ka warbixiyay ujeeddada socdaalkiisani ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu halkan u dhimid waxa weeye mashruuc aan gabeelay oo daba dheeraaday. Runtii inaan garanno waqtiga uu soo gabagaboobayo, haddana wuxuu u dhow yahay inuu waqtigii ugu dhowaa ee aynu soo gabagabaynayno ku jiro. Waxyaalaha dhidhiman waanu isla soo eegnay, hadday tahay heer maamul iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed iyo heer UNICEF, inta dhimanna waanu samaynaynaa haddii Ilaahay naftii u daayo." Waxay maanta u socdaan arrintii gabagabadii sidii loo dhammaystiri lahaa, magaalada biyihii sidii loogu soo wareejin lahaa, sidii biyihii xidhiidh ay u noqon lahaayeen, sidii wixii ugu wadaba taabagin lahaayeen, sidii biyaha loo wada gaarsiin lahaa magaalada dhexdeeda. Xaruntii kaydkii weyneeda Wajaalana aynu maanta dee aanu taagan nahay, runtii waxaa laga qabtay dee wax badan oo waad arkaysaan dee tacabka la geliyay hawshaan. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, degmada Togwa Jaale.